kulan maanta dhex maray danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunka dalka Suudaan, Ilmadiin Cabdalla Abshir, kulankaas ayaa waxaa ku ehelinayay madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan Mudane Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Suudaan. Ujeedka kulanka ayaa ahaa isbarasho iyo in lala wadaago wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Suudaan dhammaanba fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Soomaaliya, sida xoolaha, kalluunka, mashaariicda horumarinta iyo maxjarada, iyo sidii iskaashi ganacsi iyo mid wax wada qabsi oo uu dhex mari lahaa labada dowladood. Sidoo kale, danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa ka dalbaday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Suudaan inay u fidiyaan tababaro shaqaalaha wasaaradda iyo inay wada galaan labada wasaaradood heshiisyo isfahan si loogu gogol xaaro ganacsatada labada dhinac. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa soo dhaweeyey booqashada safiirka una qeexay inay ka go'an tahay inay si dhow la shaqeeyaan wasaaradda dhigooda, loona baahan yahay in dhammaanba qodobadan uu ka dhawaajiyay danjiruhu si wadajir ah loo wada fuliyo. Axmed Maxamed Axmed Axmed, British Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Khartoum.